kulankan uu soo gaasimay maamulka gobolka mudug ee galmudug isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka axmed xuseen shire bukhaari ayaa maanta looga hadlay sidii xal waara looga heli lahaa xaaladda adag ee abaaraha ka jira deegaanada gobolka muduga. kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen duqa degmada gaalkacyo cabdiraxmaan sheekh xasan jimcaale iyo saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gobolka mudug ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeelatay abaartu boqolaal kun oo qoys oo xoolodhaqataa islamarkaana ku nool inta badan deegaanada gobolka muduga. maamulka gobolka mudug ayaa intii kulanku socday soo bandhigay muuqaallo muujinaya abaaraha ka jira gobolka, iyadoo sidoo kalena maamulka gobolku sheegay inay ka barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen 70,000 oo qoys, kuwaasi oo dhibaatada ugu badani haysato caruurta iyo haweenka. kulankan oo sidoo kale warbixinna la xidhiidha xaddiga abaaruhu gaarayaan looga dhagaystay duqa degmada gaalkacyo cabdiraxmaan sheekh xasan jimcaale oo isagu xusay in gaalkacyo toddobaadyadii lasoo dhaafay xeryaha ku yaalla ee barakacyaashu ay soo gaareen qoysas cusub, kuwa isugu jira kuwa argagixisadu dhibaatooyinka ay geysanayaan ka soo cararay iyo kuwa ku xoolo beelay abaaraha ka jira gobolka muduga, ayaa waxaa markii uu soo idlaaday uga waramay warbaahinta qaranka Soomaaliya. waxaa salka uu ahaa kulanka iyo qodobadii ka soo baxay gudoomiyaha gobolka mudug axmed xuseen shire bukhaari. waxaa la socotaan inay jiraan abaaro iyo dhibaatooyin xagga amniga meelaha qaarood ka dhacay. baahiyahaas markaan soo aragnay ayaan waxaa ilaamina shirkan. alxamdulilahi ilaahay mahadis kale sida aan u rabnay oo aan dabacsanayn ayuu noogu qabsoomay. shirkaas waxaa ka soo qayb galay hay-adaha ka howlgala gobolka mudug dhammaantood way ka soo qayb galeen. waxaana looga hadlayay abaaraha ba-an ee ka jira gobolka mudug iyo sidoo kale meelaha qaarkood dadka inay inta colaada ka dhaceen ay ka soo qaxeen, sidoo kale dadka inay hayaameen oo guureen oo ay deegaamo kale sida Puntland iyo ismaamulka Soomaalida Ethiopia iyo inay saas dadka ay gudbeen oo halkaa ay galeen oo ay gudbeen. shirkaani arrimahaas ayuu quseeyey. wuxuu ahaa shir aan oran karno aada iyo aada u wanaagsan buu ahaa. waxaa nooga soo baxay arrimooyin aada iyo aada dadkayga wax ugu ool ah. waxaan rajaynayaa wixii nooga soo baxay inay hirgalaan. shirkan waxaan isla qaadanay anagii hay-aduhu go'aan ah in sida ugu degdegta badan wax looga qabto waxyaalaha jira, dadka in wax lala gaaro, dadka soo barakacay in wax lala gaaro, in meelaha qaarkood biyola-aan baahibaa ka jirtay in biyola-aantaas wax laga qabto, in wax lala gaaro. go'aamo fiican baa ka soo baxay, waan isla qaadanay, waxaan rajaynayaa in noo hirgalaan haddii Ilaahay idmo. kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan gudoomiyaha gobolka mudug oo socdaal qaatay muddo dhowr maalmood ah uu ku soo maray qaar ka mid a deegaanada gobolka, kuwaasoo ugu kuurgelaya xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada gobolka. cabdirasaaq maxamed axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, gaalkacyo.